annagu waxaan nahay dad isku mid ah, waxaan nahay dad isku diin ah, waxaan nahay dad isku dhaqan ah, waxaan nahay dad aad iyo aad u caqli badan, waxaan nahay dad aad iyo aad u firfircoon. Waxaan ku noolnaa meesha ugu fiican adduunka, kheyraadka adduunkana waa haysanaa. Waqtigii xoolaha waddanka la dhacaya way dhammaatay, waqtigii la ysku xadgudbaayo way dhammaatay, waqtigii albaabada laydinka xiran jiray way dhammaatay, waqtigii waxaa la soo gaaray cadaaladda iyo isla xisaabta. gesiga dhulkiisa busha uu horseedaa gerida dishaay geedka habo run ahaantii ciidankeenna awooddiisa iyo kartidiisa iyo tiradiisa iyo tayadiisaba in yar aqoon karto hadda in yar ayaa aqoon karto waxbaan ahayn, laakiin maanta waxbaa nagu dhacay. maanta waxaad arkaysaan in ciidamo shisheeye aan kaalmaysanayno waqtigaa keenay, laakiin waddada aan maanta hayno haddaan ku sii soconno, hadduu alla yidhaahdo waa ka bixi doonaa. gesiga dhulkiisa busha uu horseedaa gerida dishaay geedka habo dadka innaga maanta ina haysta international community waxa la midka askariga soomaaliyeed waxa la siiya ayaad ogtihiin, askariga ajnabiga waxa la siiyana waa ogtihiin. 10 jeer buu ka mushaar badan yahay. haddii askarigeenni saa loo abuse gareeyey oo saa loo bahdilay, innaguna aynu ugu darno waa mooryaan. masharaf iyo karaamo ayaynu sugaynaa inaynu yeelanno. gesiga dhulkiisa busha uu horseedaa gerida dishaay geedka habo dhallinyaradan soomaaliyeed oo ay garab taagan oo labisan oo qaarkood ay ka mid yihiin anigu aan garanaya ciidamada xasilinta magaalada oo xabadaha ay isu dhigaan oo amniga magaaladaad aragteen xoolo yar uga shaqeeyey mushaar yar wax walboo yar iyo hurdo la-aan waxay idin soo hor istaageen. waxay yidhaahdeen waxaan ogolnahay inaan bixinno waxa ugu badan oo qof bini'aadana bixiyo waa nafteenna. idinku maxaad ogoshiin inaad bixisaan? guddiga waa u mahad celinayaa. idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaan ciidanka soomaaliyeed mar dambe dal ajnabiya lacag loo weydiin, haddaad ku xisaabtamaysaanna waa kaas guddigiisa. xaqiiqatana lama hilmaana hilmaamaan ah in aynu u dhownahay oo saaxiib la nahay geerida, taas baa lama hilmaamaan ah, balse waxaan diris la nahay haddaan nahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed guusha markaasna waa dardargelina. waxaana aaday Maraykanka, markaan Maraykanka tegay oo wax bartay waxaa lala yaabay nin SNA ka socda oo Maraykanka taga wax barta oo buundo fiican ka keena. waxay leeyihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa laga gudbiyaa riboot qaldan, waxa jira ma ahan aqoon ma lahan. markaas ana meesha aan tegay aan buundo fiican ku baasay ayaa haddana waxaa laygu barbaariyey oo laii sheegay inaan Maraykanka iska joogo aan baxsado. ani waxaan dhahay ma baxsanayo aniga, waxaa isoo diray waddan, waxaa isoo diray SNA, familkeyga iyo qoyskeyga miisoo dirin. soo waxaan matalayaa SNA, waxaan ka shaqeynaa sumcaddaas SNA, waxaana calanka u qaatay inaan dalka difaaco, ma aha inaan difaaco qoyskeyga nafsadayda.
waxaan go'aansaday anoo xaaladda shirku ku jirto og inaan soo laabto wadanka ku soo laabto shaqeeyo istiil waxaan diyaar u ahay inaan shir jirto u dhinto waxaa farxadno ah inaan maanta taliyaha hortiisa ka sheegno wax walba oo aan tabanayno saraakiishii hore oo naga horreysay markaan wareysano Mr. Gaal wuxuu ku leeyahay markaan xidigla ahaa mas-uuliyaddaasaan haya waxay nagu qaadatay annaga oo infantry soo baranay inaan ku dabaqno waxay aan ka soo baranay shibilnimadeena soo baranay ama jaamacadaha shibilka uga soo baxnay oo maamul xaafiseed hoose ah inaan ka shaqeyno annaga oo rabnay markaan ka soo baxnay kulliyadaha sida hadda layd saraakiil badan yimid oo kale ay ka soo baxaan inaan tagno furimaha oo waddankeena aan u horno dhigeena maadaama aan rabitaankeena ciidanka ku soo galnay noo heli oo aan u helin dalka si aan u noqono ciidamada dalka Soomaaliyeed awoodooda soo saara calankooduna u istaago dalan ciidan lahayn ma istaago taliye taliye waan aragay waxa dalku ka dhagan ka dhaqaaq weynay waan xusuustaa waan nood gareeyay waan hayaa aqoonta wax lagu dhisay wax lagu asaasay taliye hadii nolol siyo fursad aad baan ugu faraxsanahay inaan muxuu ahaa la kulmo saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon leh oo haddana muujinaya waxa ay qabaan wadaniyad hadday tahay iyo aqoon hadday tahay iyo sida ay u arkaan inay wax u qabtaan waxaa la sii wareen karaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi inuu i weydiistay inuu arko saraakiil dhallinyaro ah oo iyagu uu hoggaanka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ka dhex muuqdo marka dareenkaanu aan qabay waxaa iswaafaqay dareenkii anigu aan qabay iyo kii isaga uu qabay waa iswaafaqeen laga bilaabo hoggaamada ilaa horin ilaa koox waxa weeye saraakiishii yar baad yaa ka dhigayna haddii la yiraahdo ayaa ka dhigay gesiga dhulkiisa busha uu horseeda gerida dishaay geedka habo annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla wixii u baahan tihiin wax alla wixii aan ku guulaysan karno wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan sameyno aniga waxaan watay mooto bajaaj waxaan soo maray markaasaytay waxaan ka imaaday dhinaca banaadir isgooska zoobaan soo gaaray isgooska zoobaan mar alaal markii aan ka baxay aan galay jiiradka aadan cadde farxi uu dhacay markuu dhacay isla markii bajaajku waxa soo baakantay gurigeyga hortiisa waa soo orday ambeenadii aan soo orday waxaan arkay isbitaal aadan cadde oo galaayo nin caloosha ka baxsan iyo nin goofanaha ka foqsan iyo gabar madax halaas ka foqsan waa soo orday halkaana imaaday si calool xumee ayaan meesha ku arkay calool keliya iyo madax keliya iyo gacan keliya oo tuuran laamigan soobe maanta dhibaatada meeshan ka dhacday xamar waa tii sida aniga aan isleeyahay ummadana ay la qabaan waa tii ugu xumeedo ee ilaahay qalbigeenna isu soo dhaweeyo ilaahay dhibka ha naga saaro ilaahay iimaankeenna ha sugo ilaahay cadaaladda ha na waafajiyo ilaahay dhibkan ummaddan dhibaateeyey sanadaad badan ilaahayow waan soo jeesanay noo soo jeeso ilaahow waan soo jeesanay noo soo jeeso ilaahow rabbiyow xaqa nagu duw ilaahow rabbiyow isku soo no dhaweey ilaahow rabbiyow qabyaaladdana baabisa naga qabo ilaahow rabbiyow adduunyadan aan wax ka raadinayno noogu beddelina annagu qalbigeenna annagu wax iska raadinno ilaahow shacabka soomaaliyeed isku soo dhaweey ilaahow sharafteenna isnoo soo celi ilaahow karaamadeenna isnoo soo celi ilaahow culimmadeenna barakey ilaahow dhallinyaradeenna barakey ilaahow dumarkeenna barakey
إلهو مدحذين أنو هرية حقا وافج إلهو حقا وافج إلهو حقا وافج إلهي هاي ذن بركي كله Umadu, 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 umad